siyaasiga Cabdullaahi Jawaan oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland waxa uu ku eedeeyay inuu ka hor yimid gobolka Hawdin la gaarsiiyo mashaariicda GBLG waxana hadalladiisi ka mid ahaa waxa uu amray in la yiraahdo lagu daro GBLG oo UNDP gu dhisay oo laamiyo ku jiraan oo leertiri ku jiro oo biyo gelin ku jirta kuwa degmooyinka kale ee loo sameeyay tuulooyinka oo ay ku jirto wadooyin loo sameeyay oo sariibid ku jirto oo isbitaal ku jiraan oo riiga ku jiraan oo wadooyin ku jiraan wixii oo dhan baa UN ka bixinaya oo waxa weeyaan lacag ka go'aansiyo budgetka oo adduunka oo dhan lacagtiisa way hayaan adeer waa la idin diiday Cabdiraxmaan Saylixi baa idin diiday waan u tagay waan baryay markuu iga diiday madaxweynahan ugu tagay amar buu siiyey markuu jarajarada ka soo degay cod baana lagu wada doortaay miyaan amri karaa waxaa leeyahay maantana sawirkiisa baa hor yaalla waxaad siinaysaan cod buu idinka doonaya maahmaa baan xusuustaa waa eesha aadaya baa la yidhaahdo inagu aad koonfur oo dhan aadaya baale waxaan aad u naqaana walloweyn marka ceel bay ahayd nimanka aadaya baal degaa meesha ooman ahayd meel u arooray ceelkiibaa dhaankoodii loo diiday way iska soo noqdeen aadaya baal baa riigi laga qoday markii dambe riigiiba iyana u soo arooray kuwii markii hore u diiday shiribnima la yidhaahdo ciyaaraan abgaalku yii aadaya baal u soo aroor abaalle kuuma erganin aadaya baal u soo aroor abaalle kuuma erganin ergo minis abaal kuuma ool imaga Saylix waxaan leeyahay ree hawdow waad ku tiraahdaan hawd cod u soo doono abaalle kuuma erganin ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliland duruufo aan ku arkay annagu aanan lahayn ayaan ku arkay guddida doorasho wasiiru iyo ama madaxteeda lagu shiriyo waa markii koowaad aan anagu arko haddii aan kaga sayngareen marka laha loo sameeyeen mustabeed labo xaran waxa weeyaan jileec anugu kuma arag laakiin waxaan ku arkay waxyaala ay gudan lahaayeen tani maan galaadaa inay ku tallaabsado gacan ku qabtaan intaasaan maaragtay Fadumo Ismaaciil, Fadumo Riyad, Arial TV, magaalada Hargeysa.